بسم الله مانتا ويتارو تهي كوي توكا بش سجارات لبكون لباتري سدح وحنا كان كو قبرنا شر جرائد وكو آدن إذا ماذا هو انت اه دولة فدرالك اه دولة قل مدوك ايو حرن ودررك او اسكاشر ايا وحي سبوح دا اولا وريقين تيب ماذا الگرس او رنتي اه ديگان استراتيجي اه إن بضنا أن كتاميني إن كاميرو جنوغ عانت عدوغا إلهي فضلقي مانتا أي صورتك الشي إن دق مداسي للاو ريغو سيدو كالي بالمهي رسول الله في وحا إيضا مدو أي قاري ينقولا إذ دبجوغا ورمتي أي عدوغا وحوريين ديغا نبضان ومهمة مالما سوص عدنا وحا فيلينا ديغا نبا يركا يكوار سيين الشباب إنك عانتو دلغا سارو dowladda galmudugna horseed ayay u tahay xoreynta deegaanada yarka ee alshabaab ku sugan yihiin deegaanada oo sugan yihiin waxaan rajaynayaa in riyadaasi u rodo shacabka Soomaaliyeed shacabka galmudug ee isla markaana laga dulqaado dhibaatada haysatay in ka badan 15 sano waxaan leenahay guushaas si wadajir ah ayaan u gaari doonaa biinillaah sidoo kale waxaan rabaa in halkan ka taajiyeeyo beerahan u badan oo runtii ku timid xilliban nabeenii golaha deegaanka ee dhusamareed iyo maxamed yare oo ka tirsan isagana baarlamaanka dowladda galmudug runtii waxaan leeyahay marxuumintaas oo maanta miina kula kacday isla magaaladaasi algaras iyagoo ku jira gudanaya waajibaadkoodii maaragtay deegaankooda xoreynaya ee maanta ku timidii ilaahay waxaan leenahay ilaahay sabr iyo iman ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan cid kastoo taqaana waxaan leenahay sabr iyo iman dowladda galmudug mas-uuliyiinteedu waxay ku sugan yihiin oo ugu horreeya madaxweynihii jiilaha hore ee dagaalka waxay diyaar u yihiin inay ku dhintaan ama guul haleelaan biinillaahi kariim galmudugna maalmaha soo socda waxay noqon doontaa meelka xor ah adowgaas caadaystay dhibaataynta boobka iyo dilka umada Soomaaliyeed way hay wasiir waxa rabaa inaan ku weydiiyo qabashada ceelgaras ee ciidamada maanta maxay uga dhigantahay dowladda galmudug dowladda galmudug soo la socotaba maalmahan baa waxay la wareegeen deegaano aad iyo aad iyo aad muhiim u ahaa laakiin ceelgaras waa magaalo runtii weyn dhowaana dowladda galmudug u aqoonsatay degmo runtiina istaraatiiji ah marka laga hadlayo xoreynta deegaanada dhiman waxay leedahay runtii istaraatiijiyad military waxay leedahay istaraatiijiyad dhaqaale oo runtii galmudugna waxay ka tahay xubin muhiim ah oo ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan marka waxay galabta noo noqonaysaa maalin ka mid ah maalmihii aan sugayno waqti dheer oon ku taabanay inaan gaarno